ciidanka kacdoonka shacabka ama hal la yiraahdo macuusley eragii la doono ha loo bixiye ee hubaysan in Cali Jeeyte hoggaansho saasaa la isku afgartaa haddana dadku xoogaa yani damiirkii Soomaalida miyaa dhinta ma garanayo fiiri madaxweynaha jamhuuriyadda saddex bilood furin jooga furun waa inay gabdhuhu dagaal galaan iska dhaaf wiil gabdhuhu inay dagaal galaan waa war maanta in madaxweynaha Soomaaliya uu yiraa shacabku ha dagaal galo inuu si cad isagu ugu dhawaaqo ama uu cid u cidmado yani inuu cid u cidmado waa inuu ku dhawaaqo ama uu saddex bilood u fadhiyo magaalada dhuusamareed بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الله سبحانه وتعالى أيام هذا أسقناتي ما نطبع عن ربا شركة جرائد عكسة أبسية دورة ريموت بعفقت هذا بك كمت هاي دمير كي سومالي ما قرانيو مدحونا الجمهورية دا سومالي in Cali Jeeyte hoggaansho magacaabay ama shaqada uu ii idmaday ciidanka dagaalka shacabka loola dagaalay iska dhaaf wiil gabdhuhu ninka caadeystay war maanta in madaxweynaha Soomaaliya uu yiraa shacabka ha dagaalka sida dalka looga saari lahaa inuu si cad isagu ugu dhawaaqo ama uu marna idmado yani inuu cid u dhawaaqo inuu ku dhawaaqo ama uu saddex bilood u fadhiyo إلهي إنه واسطره وإنا الجمهورية الصومالية إلهي إنه وصور قلقة ديو غرنكو كمتها يعني ونا غفل أيو مهد علم بالله رأينا مر لبعض وعن عرق يقوات كينا مدحونا إنا نحلقا كنا فرع سنة وانا مهد علم تاس وتاس طلبا إلهي إنه وصور قلقة ديو غرنكو هاي ألها الدولة دا صومالية day tahay golaha wasiirada iyo haday tahay labada aqal ee baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka madaxda isteedada ciidamada Soomaaliya u horeeyo ciidanka xoogga shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa in dhammaan oon ka codsanaya intaan carabka ku sheegay ku soo dhuftay iyo inta kale Soomaaliyeehe ku lamaana in loo istaago sidii loo dalka looga saari lahaa nimankaasi yaa diinta nimanka dhiigga bini aadamka caadaystay dalka in laga saaro ayaa ka codsanaya madaxda qaranka haday yihiin kuwa isteedada iyo haday yihiin gola wasiiro iyo haday yihiin qaasatan shacabka Soomaaliya ciidanka la yiraahdo military sato haddana loo yaqaano macuusley meel kasta ay joogaan gabdhaha Soomaaliya qof kasta oo dhalashadiisu Soomaali tahay kacdoon in loo istaago nimanka la iska bixiyo haddii shida ku qabsato inaad shidada saa uga bixi lahayd ka fikirta maa war Soomaaliya yaa u maqan waxa ay ku cadow baa qabsadaye Soomaaliya waa lagu soo duulay inkaar baa qabsa nimankan fiiri nimankani habadda qofka ee culka
حبتين كوكس كوسوير مالين با حل حل كذا لجارة كل حوك روناتينا إسكع لي سيا بناء لك لو يدي ما دي يسك هشيز جارتينا يعني با روحا وحكدر با يا لما يشر ومعيه والتاريخ اللي دي بيقول لابتا صوماليا وليجين قف صوماليا وانت بمبا اسكو حنا اسخر حنا يا تاريخ صوماليا يكون غلط ما تشفتو عاس والدين كستو يا عن ابيه يهودي دهيا مهر وما طالين ودي محكمات وين انا الدين اقان عن ابيه يهودي دهيا تاريخ صوماليا يكون حيا ما جري جري وحن أرجنا يوم قالنا ما وح إلي ما دين ممكن وحن أرجنا أو آن ما قالنا ما أه وح إلي ما دين هذا اللي جهرت جنا وح إسوع ولا باك بدن والدين نقول يوم ميان والدين تسلم كا ويبربرون يانا وحدن الله كاري وإن الدين تسلم كا في الدنيا وح كلي وتاجيه المجد دين الإسلام كأني في النهاية أنا نمبر ون. واحد دين الإسلام كأني في النهاية يعني دين عضينية دليل أبدا. أو بحكم مديه نفت هذه إلى تقول دين الإسلام كم موقعها. وأما وحين تعدى لا تكبر كوي من يبين بيوش هذا دين بانودنا حقنا كذا عينا وحنا قبنا عينا كنا يلينا وحسيتك وش هذا. الله سبحانه وتعالى هو أدون كأيوه هايين بيكحشون وين إلهي أبوري بيكشيء جايين ما أديك هون دي شيء جايين هون مين دي شيء جايين أديك مسومالي من هون دي شيء جايين وبين دي شيء جايين مين هل كل محلال لكم جيران بكثيري أنت تضرب غلوا غفدي كسو قاد صوب وحي كناعي كسو قاد بلدون وحي كناعي كسو قاد نيل بدن الله مذا وحي كناعي انت الله يانو حسوقيني وحيل هذين الحمد لله الهي بانو كفها لقلني موسي الهي بانك الشيء ما الهي بانيك بنا ذين الكفها لقلني والوحى النوعى اويا الله الهي بان ذين كبداري علماء الصوماليات علماء الصوماليات وحي دينة اسلام كالتقان اللوغية كل جرتة والحق لا ما قلب ذي لا ما قلب ذي حق بنانك على لي ماذا بنانك على لي ماذا وردتك هجامية والعدو دينك يدلك يدك كسر دولي هجامية دينك وحي إلهي إلي بري دينك وحي أي كغبطو وحد دلك هنا يالا شارعك هنا بنانك هنا كو هجامية شعب وحان عد سنة يا مر لبعض عربي قاد كينا يا شعب الصومالي ذي دجالو ديار جروبان ريفولوشن كعدون شعب إلو ديار جروبو سيد اللي سكب حلاينا مكان هدي الله إدمه ملك استا أو ذلك كم ذا عدم واسي شو ذاتك الصومالي ذي شو أنا هو إله الله سبحانه وتعالى كاشنين دولة الصومالية يعيد مديدة يعيد كستبنا كاشنين وحن تيجي دونا مال كستا وعدو قاسي جوغو دالك الصومالية كمدا انت أنكرينه هدي الله إذنه نفتني وجدت وحن ربعين عدو قد دقارك عدو قلو استاقو انت أنا وعدسي وافرين أن أدري دونه سيل الله دري يا قاعور ما الله دري يا يا إسك كاشنا يا ور ميديا ما وور واستراتيجيت أيضا بينو قلنا إذا أنت وعكوس يا وميسك هوستي زي فجارها ما لكن تاني فرين يعطي إس السعودي قف كشتر سوماليا ويقصيسا تاني أنت سان وجود بيا وحن ربا بيش عالم كمركز ليرادو أنا وبكمل بعدها بيش عالم
aan ka codsanayna Soomaaliya shidada hadii lagu daawado qof badbaadaysa ma jirto fayraskaani meel kastuu u gudbayaa Soomaaliya maanta kadib beesha caalamka aan ka codsanaya in aan la dhowran Soomaaliya Soomaaliya inay sidii hadda tahay in aan lagu dhowran Soomaaliya in lagu bari gantaalo cadowga way ku filan tahay in lagu bari gantaalo in cuna qabateynta laga qaado in si kasta cadowgan looga saari karo looga saaro na waa baaqan u direyna aan ka codsanayno beesha caalamka cadowgan Soomaaliya in laga kaalmeeyo qaasatan xafiiskan cusub ee aan Soomaaliya ku cusbayn ee madaxweynuhu hadda noo idmaday taageerihiisa bood uga baahan yahay adduunka iyadoo wax gaaro anaga gaar naloo siinaya isan jirin ee uu nidaamka soo mari doono taageerihiisa bood uga baahan yahay balki xafiis hore Soomaaliya uga jiray bay maa waxaana la yiraahdaa xafiiskan mudnaan gaar iyo ahmiyad ku yeelanaya de maxaa la yiri hadal nasal baa looga dhargaa biyana sac baa looga dhargaa war arrintan Soomaaliya Soomaaliyaale Soomaaliya Soomaaliyaale shidada Soomaaliyana Soomaaliya xalli karta cid kaloo xalli karta ma jirto inta kale waxay noo caawin wey wayna caawinayaan inta kale in nala caawiyo si bood wey yacni gacan nala siiyo nala caawiyo nala bari gantaalo is okay laakiin Soomaaliya ka fadhida wax kasta haddii aan suusdeen waa taagnaaray Soomaaliya inuu istaagto wey marka beesha caalamka iyo dowladaha haddaba taageero Soomaaliya taageeridiina noo laba jibaara waa codsi waxaan rabaa hadalkayga inuu igu dam qodobka afraadnimo wuxuu ii yahay dalka gudihiisa hadda waxaa ka jira colaado sokeeya sida colaadda ka socota shabeelada dhexo kale waxaan codsi iyo baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ay meesha ku diriray war dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho waxaa kaloon rabaa waxa nuxurkooda in la raadiyo dagaal waa la galay waa la galay waa la galay wuu socday wuu socday wuu socday waxa ka soo bixi kara in la raadiyo wax kastoo la qabanayo waxa ka nuxurka ugu dambeeya la eega adduunyada ceelal shidaal interest weyn waxba la kala bursadaa dagaaladii sokeeyo Soomaaliya soo gashay uu ama mid siyaasadeed ha noqdo waxbadis oo ururo hubaysan ama mid qabaa'ilada caadiga ha noqoto mid wax laga macaashaya garanaya waxaan qasaari ahayn lagama macaashi qabiil Soomaaliya oo inta qabiil kale ku duulay ka cayriya meeshay deganaayeen asagoo hadda deganayaa garanaya ma jiro dagaal sokeeyo meeshuu ka bilowday ayuu ku dhamaadaa aakhirka mar hadday sidaa tahay waxaan baaq nabadeed iyo codsi isugu dirayaa beelaha meesha ku dagaalamaya walaalayaalow dagaalka inaad joojisaan walaalayaalow mar labaad aan idin leenahay walaalayaalow dagaalka sokeeya ee dadka dhexdiisa in la joojiyo dagaal maanta mid baa inoo yaalla oo waa kii weel shabaab kaasaa inoo yaalla kaas dil kaasaan naga mudan ma mudna xabad dhexde dadka dhexdiisa sokeeya inta laysugu isku soo jeediyaan in laysku dilo maanta maalinay mudnaadna ma jirin maantana kuma sii jirtaba waa codsi waa maxaan ku idhaahday si adag inaan ba arrin aragtideenna aan idiin soo jeedinayno aynaan dhayalsanna waa codsanaynaano sax maaha meel ay ka qusaysaa ma jirto caqliga saliimka waan leeyahay culimadu ha istaagto ku habboon Soomaaliya oo dhan way ku habboon tahay laakiin culimadu waa inay istaagto war dadka siyaasiyiinta waa inay istaagaan waxaan leeyahay waxgaradka qof kastoo Soomaaliyana waa u bannaan tahay dadka nabadoodana ka qayb qaato
دولدة سوماليا وحن كعطانية قاسطن تنسك عيدن كبوليسك هي ملتري قبل دتك هلك أشكر الله يني أدمودو محام كوريا إن دولدة دقال كفلسطيني إسرائيل أدمودو أولو كبحية مقالوين كالقبين إن أن إن دهالك داوان عيدما بوضيرو أو هدين نبال لكوكا لجوغي وياد حوق عيداني لكوكا لجوجي حوق إن لكوكا لجوجي أو توس عيدما دوفري قليانا وعطسانا يا تاليسك عيدن كبوليسك وحان كعطسانا يا تاليسك ملتريقا إنتبا أرين تاس إن سيدو نبتسو قد إك كستو صوماليا وجي كستو لكوكا لعيدن كرو إن لكوكا لعيدن كالكو جوجي نوا عطسانا يا ugu dambayntii waan rabaa wakiigina ku soo xiro shalay iyo xalay iyo telefoonada ugu soo dhaadacay la leeyahay Cali Sheete maxay qad yadii Iran state away xagee ka dhacday maxaa dhacay kan aw ayaa telefoono badan baa ugu soo dhaacay waxa dadku wada og yahay intii ka qayb gashay ee goob joogahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wakii hadda ka horta yimid degmada maxaas aniga iyo xilbanaanada federaalka iyo macal wasiirka reerka hawaale la yiraahdo wasiirka hadda ugu jira dawladda federaalka Cabdirasaaq Umar odayaal dhaqan ganacsato kulli waxa la isugu tagay degmada maxaas waxaan filayaa madaxda qabiilka hadda siyaasadda ku metela federaalka wax aan badnayn intooda badan aan dhihi karaa intooda badan way joogeen maxaas madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu soo jeediyay siyaasadaha isdiidan ama hala yiraahdo hebel ama hala yiraahdo hebel ama hala yiraahdo hebel sideedaba in dib loo dhigo maantana cadawga Soomaaliya waa al-shabaab al-shabaab la dagaalamo qof kastaana magacu doonaha wato meel ha dhigto dagaalka shabaab marka la galo miis lagu wada hadli karo maanta ma wada hadli karo ma wada hadli kare qadiidaha la isku hayaan lagama hadli kare miiska wada hadalka la isugu imaanaya maalintaas aan siyaasad ka hadlayna bil kadib ay noqon kartaa bil kadibna way noqon kartaa maalin looma qabo dagaalkaas in la galaa la rabaa qof walba wuxuu aaminsanaa iyo afkaarta uu qabana baaki noo geliya oo la isla qaato qodobka markii qodobka la isla qaato waxa ku soo xigtay yaa hoggaaminaya dagaalka dagaalka yaa hoggaaminaya waxa intii shirka ka qayb gashay reer ahaan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda la isku afgartay madaxweynuhu la soo jeediyey dagaalka Cali Sheete inuu hoggaamiyo militariga Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya iyo sidee adeynaba sugudii hadday militari yihiin waxay leeyihiin talis waxay leeyihiin saraakiil waa ciidan la yaqaano oo siday u falgelayaan u falgelayaan laakiin ciidanka kacdoonka shacabka ama hal la yiraahdo macawisley eragii la doonaa loo bixiyay ee hubaysan in Cali Sheete hoggaansho saasaa la isku afgarta haddana marka dagaalka Al-Shabaab dhamaadana la isugu yimaado miiska wada hadalka waxaad moodaa dadku siday wax u fahmayaan horta waxa meesha ka dhacay waa heshiiskii maxaaseed oo wada hadalkii maxaaseed heshiis aan dhin wada hadalkii maxaaseed oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo raggeeni ka qayb galay aan ku wada hadalnay wax aan ahayn meesha ka jira ma jiraan in dagaalka la galo maxaan ku yiraahdaa siyaasadda dib loo dhigo isriixeeda dibna loogu dhigay maalinteeda la sugo raggeedii meesha ka qayb galana waa nala qumanaato waa qaadanay haddaan dhaqanahay haddaan siyaasad nahayba dadkii kale
وررت انت يا دكم انت لا قدي انت يا اوفشل لا قدي سببا انا كلي في اوفشل لا قديو واحكلو اس بدل ميا جيره حكل اسم بدل انت يا مدحوينو سيده نظام كدولغا هو قبو ايو مغعابس كدغيو دوكومنت كدغيو اوفشل كدغي ساس اي واخ لو فهمان ربا قضيه واحد مودا دتكا إن نسأل لسارين ومعاكم ذا وروح هذه قد يضو مذيذة هاي هيلان استيد قد يضو مذيذة دكان علي جيت ماهين وح علي جيت مركو دونا كتا نسولي كرو مركو دونا لغاجي كرو وحبا هذي نوعا هاي دي قد يض ماهي على اسكلاف هذي قد يضو مذيذة وحان شالي قبلها إلا دافو محان كورا ذاي qofku wuxuu yaqaanuu ka hadlay dadka aan siyaasadda ehelka u ahayn ee influence-iga shacabka ku sameeyay ee emotional-ka la kacay waxaan ka odsanayna qofba wuxuu ehel u yahay inuu ka shaqeeyo qofba saacadda uu fiiri siyaasiga waxaan rabaa maanta inaan saacad ugu sheego dadka قف كي قرانيا نمو قرانيا قف كان قريني انا اشيك واحد ربا ليدرشيب سياسي وكالالو كالالو هقامي ايه سياسي غري كليه سياسي وامتك الله ركزوك سيدا قبل ضياها حد ببهاشو لنعي اولي قبتو وحوقا دي قبتو ليدرشيب السيدا ما ليدرشيب قد كمسحيه وكشقيا هقامي ودون ولكن ان يكون هناك من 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 waani gabdhuhu dagaal galaan iska dhaaf wiil gabdhuhu inay dagaal galaan waan raba markii warkiigii inuu ku soo xiro dhinaca qadiyadii maanta heeran isteedna waa qeyxaya waa cadeynaya wixii maxaas looga ballamaya ballankeedu yahay wax ka aan ka tanisulay wax magaciisa iyo wax intee aadiyo wax intee aadaahuna ma jiraan taana waxaan rabaa inaan saa u kala galeeyo waxaan mar labaad arkay ku adkeeliya shacabka Soomaaliyeed إلنا وما قلنا إذن وما مغنى فرق إني كعان هذه هذا ما سنتين.